ururka dhaqaatiirta indhaha Somali Optometric Association ayaa fuliyay baaritaano iyo daaweyn dhinaca indhaha oo lacag la'aan xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta araga adduunka. Barnaamijkan oo ka kooban laba waji ah ayaa kan koobaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho halka kan labaadna lagu qabtay duleedka magaalada. Maxamed Muuse xogeyaha dhaqaatiirta indhaha oo ka hadlayay hawshan samafal qaybteedii koowaad ayaa sheegay in xanuunada ku dhaca indhaha ee keena arag la'aanta ay maraan heerar qofku iska daaweyn karo. Marka laga hadlayo indha la'aanta, waxa ugu horeeya oo sabab waxa waaye wax la dhaqada inkisaari amba waxa la refractive error oo ku dhaco qofka oo na sababa aragti la'aan. Waxa la qiyaasaa daraasaad la sameeyay 2 billion oo qofood inay qabto cudurkaasi, kan aragtida fog iyo aragtida dhow ah, kaasoo aakhirkiisa ku sababa indha la'aan. tiradaasi oo 2.2 billion ah, yacni markii half loo dhigo in ka mid waa laga hortegi karay waana la daaweyn karay. Inta kale inkas xaaliyan iyadoo joogta oo la daaweyn karo tiradaasi tira 1 billion ku oo 1 million ku dhowa 94 million ah waxaa sababo oo keeno cudurkan loo yaqaano moebeda kataraktan oo meesha ku qoran oo asigana xalkiisa uu dhow yahay oo qofka haduu qalliin tago oo la fuli karo. Sidoo kale meesha waxa ugu muhiimsan oo yacni ay tahay waa wacyigelin qofka inuu ku baraarugo cudurro xaajiro oo yacni no symptomsa sida glucoma oo kale biyaha indhaha ku furmo kullaba. Marka yacni mawduuc ugu weyn oo yahay in la sameeyo wacyigelin. Anigoo marka taa ka duulayno waxaan u baahannahay yacni aan rajaynaynaa in intaa in ka badan ay ka faa'iidaysan doonto. Qaybta labaad ee barnaamijkan ayaa laga fuliyay meelaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Garasbaaley, xaafadda Macaane. Waxaa halkan ku sugan dad danyar ah, kuwaasi oo qaarkood aragala, halka kuwo kalena ay qabaan xanuuno. Waxaa loo qabanayaa adeegyo caafimaad oo dhinaca araga, baaris, daaweyn, iyada oo ay u sii dheertahay ookiyaalaha araga. Dadkan danta yar ayaa loo sameynayaa wacyigelin ah in daawooyinka la siinayo ay u isticmaalaan sidii loogu talagalay. Cabdikaafi Saciid Cali waa guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta indhaha ee hawshan samafal ka sameynaya xerooyinka ay ku nool yihiin barakacayaasha ee deegaanka Garasbaaley. Ururka dhaqaatiirta indhaha Soomaaliyeed, Somali Optometry Association, soo ka duulaya maalinta araga adduunka oo ku aadan maanta 12 October, waxaa u suurto gashay dadka kaamka iyo degmooyinka xamar kala duwan inay u sameeyaan baaritaano lacag la'aana iyo daaweyn lacag la'aana iyo ookiyaal lacag la'aana. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Somali Optometry Association oo ka qayb qaatay barnaamijka inuu aad u guuleysto. Barnaamijka maanta waxaa ka faa'iidaystay ku dhawaad 100 qof ka faa'iidaystay. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda daawada Abubakar Sadiq oo iyadana ka qayb qaatay barnaamijkan. Allah jazakumullah khair, maalkin ilaahay in barakeeyo. Dadka hawsha daaweynta indhaha loo sameeyay ayaa u mahadceliyay dhaqaatiirta indhaha. Dhaqaatiirkii mahadaysan oo muslimiinta maanta nusoo booqatay, alxamdulillah, daawo ficana nu siisi, waa nu dadaashi kaamkii oo maragtii oo nadiifo daawaan la siiyey ilaahay amarkiis. Dhaqaatiir ficinaan halni, alxamdulillah, shukrullah, iigan allah gargaara in waa nu gargaareen igin guul allah sii unugu ilaahay mahadda daawo ilaahay nugu dhigay. Alxamdulillah, nabadgelyo ifyaawaa dhaqaatiirtii si fiican si walaalnimo nu imaadeen, daawo ficinaa nu siiyeen, waa nu abeeyeen. Alxamdulillah, masaakiinti waa u dadaaleen. Alxamdulillah, nabadgelya ilaahay guul allah sii ilmahii Soomaalida waa nu dadaaleen. Alxamdulillah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhankiisa ka hadlaya maalinta araga adduunka iyo howlaha samafal ee dhaqaatiirta indhaha. Hadda kahor waxaa dhacday, indhuhu waa xibinta qofka bini'aadamka, xibnihiisa xibinta ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa waa qalbiga, laakiin waxa labaad waa indhaha. Badinta Ilaahay uu baryayay iyo istikfaarta la badiyo wax badan ayay qofka bini'aadamka ku tartaa. Marka waxaan qabaa Ilaahay aan barino
إلهي سبحانه وتعالى ساعدها قاركود أولي أياني توقع أيوه ونجيبها ومحسيا يا دمبناك ويديسنا ودمبنافا ساعدها سبحان الله أيانا لموغانين وصلاة الليلك وصغار ساعدها ويمو يسدين ساعي وحكاً دمبير إلا صلاة فجرك مركا إن شاء الله وطاسو عربائنا كبرى رجيو دادك عن صاحبها النهاية أنه قروب كان قروب كي يواي ذكر يا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.